xilli maanta guddiga doorashooyinka heer gobol ee Puntland ay shaaciyeen magacyada musharrixiinta u tartamaya kuraasta 16 ah ee yaalla magaalada Boosaaso ayaa liiska magacyadaasi waxaa laga dhex waayay siyaasiin saameyn weyn ku leh Soomaaliya oo muddo dheer qaarkood ay ku fadhiyeen kuraasta haatana naawilayay inay dib ugu soo noqdaan. Siyaasiinta maanta liiska laga dhex waayay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahin, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, iyo xildhibaan sikriye Maxamuud Xaaji Cabdi oo muddo dheer ku soo jiray baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Xubnahan oo badankood ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso ayaa maalmihii la soo dhaafay ka hadlayay warbaahinta iyaga oo dhaliilayay qaabka uu maamulka Puntland u wajahayo doorashada kuraasta taalla magaalada Boosaaso, waxaana ay eedeymo culus u jeedinayeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Liiska xubnaha musharrixiinta u ah kuraasta 16 ah ee Boosaaso taalla oo maanta guddiga doorashooyinka Puntland ay soo saareen ayaa waxaa ku jira xubno saaxiibo dhow la ah madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatana la aaminsan yahay in uu u sharaxan yahay xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya inkastoo weli si rasmi ah uusan u shaacin. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan xubnahan muddada dheer musharrixiinta uu ahaa ka mid noqoshada golaha shacabka ee maantana laga saaray liiska magacyada u tartamaya kuraasta lagu dooranayo.